xarunta baarlamaanka Soomaaliya ee sanadihii 60-meeyadii ee haatan loo bedelay goob taariikhiya oo loo dalxiistago xaruntaas ayaa waxa dhagax dhigay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho munaasabadii dhagax dhigay waxa goobjoog ka ahaa wariyaha TV ga RTN ee magaalada Muqdisho Haajir Cabdiqaadir Nuur warbixintana halkaasii nooga soo diray muddo 3 sano ayuu burbursanaa dhismahan waana xaruntii baarlamaanka uu horeeyay ee jamhuuriyadda Soomaaliya 1960-kii waxa uu ka mid noqday dhismooyinkii burburay markii meesha ka baxday dowladii dhexe gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Umar Maxamuud Maxamed Umar Filish ayaa dhagax dhigay dhismaha xaruntii taariikhiga ah ee baarlamaan ee degmada Boondheere agaasimaha wakaaladda horumarinta dhismaha Soomaaliyeed sare Guud Bashiir Maxamed Jaamac Bashiir Goobe ayaa ka hadlay ahamiyadda dhagax dhigan waxay noqon doontaa meel aad iyo aad u qurux badan oo bilicsan waxayna noqon doontaa laba isku jirta meel la isku soo baxo meel lagu nasto iyo meel taariikhi ah taariikhdii taaban mayno waan xiri doonaa keen muxuu ahaa shabaq ama wareeg baa loo sameyn doonaa si dadka iyo dhalinyaradu u fiirsato iyo caalamkuba taariikh ka mid ah taariikhdeenii hore iyo tii mugdiga ahaydba iyo dagaalada sokeeye dhibkii iyo raadkii nooga tageenba ayay muujinaysaa laakiin dhinacyadeeda kala dhan waxaanu ka dhigaynaa sidii aad maaragtay muxuu ahaa noo tilmaantay inay noqoto goob aad iyo aad u qurux badan oo bulshada caasimaddu isugu soo baxdo gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ujeedka dhagax dhigan ku sheegay mid loogu leeyahay dib u soo celinta goobii taariikhiga si bulshada ugu dalxiisaan dhismahan oo xaruntii hore baarlamaanka isla markaana hadda loo beddelay goob jardiin ah oo dhalinyaradu u soo damaashaa tagaan talagalkeenu wuxuu yahay dhagax dhiga kadib inaan ka dhigno goob weyn oo fagaaro ah oo beer ah oo bulshada Soomaaliyeed ay ku ciyaaraan u soo fantasiye yimaadaan xilliyada ciidaha iyo munaasabadaha gaarka halkan insha Allahu ta'ala waxay noqon doontaa mid ka mid ah meelaha ugu quruxda badan magaalada Muqdisho fulinta hawshan waxaa iska kaashanaya sida uu janaanku u sheegay maamulka gobolka Banaadir oo fanka bixinaya wakaaladda dhismaha Soomaaliyeed oo dhismaha qaadatay ujeeddadu waxay tahay in bilicda magaalada iyo dib u dhiskaba kor loo qaado niyadda dadkeenna oo sida dalku u burbura iyaduna u burburtay inay dib u soo noolaato ujeeddadu waa sidaas Haajir Cabdiqaadir RTN TV Muqdisho